waxa wali taagan caqabadaha ku aadan xirnaashiyaha goobaha wax lagu barto sida iskuulaadka jaamacadaha iyo dugsiyada taasi oo saameyn weyn ku reebtay ardada wax ka baranaysay goobahaasi halkani waa iskuulka almazal dharkeele goorsii horeysay mar aynu booqannay ayaa waxaa ka soconaya dadaalo ku qotoma u diyaar garowga imtixaanaadka iyo horumaro kale oo dhanka waxbarashada la xiriira cabduqaadir axmed cuume waa maamulaha iskuulka almazal dharkeele waxa uu ugu horeyn ka warbixinayaa habka waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee almazal dharkeele sida caanka ah iskuulka waxaa laga dhigaa maadooyinka aasaasiga ee laga barto dugsiyada hoose dhexe iyo sare sida Soomaaliga, Tarbiyada Carabiga iyo dhammaan maadooyinka kale. Waa u dhan yahay dugsiga hoose dhexe iyo sare. Laga bilaabo primo ama koowaad ilaa iyo form 4. Iskuulka wuxuu leeyahay bus loogu talagalay ardayda fog in lagu soo qaado si ay ugu soo gaaraan waqtiga loogu talagalay ee waxbarashada insha Allah. Dabcan ardayga dadaala ee kaalimaha hore gala iyo ardayda kale isku mid ma aha. Waxaan u sameynaa marka inaan la fududeyno ama aan u raadino minxooyin waxbarasho dabcan waana sameynay oo arday hadda ku dhigataa iyo kuwa ku dhameystay intaba way jiraan oo manxa u raadinay Professor Tuxu waa gudoomiyaha jaamacadda Green Hope waxa uu isna dhagkiisa ka waday bogaadin iyo dhiirigelin oo uu siinayay ardayda wax ka baranaysay iskuulka Almazal Dharkeele maamulaha guud ee iskuulka Almazal Dharkeele Xuseen Geedi Cali ayaa isla dhankiisa ka warbixiyay goorta la furay iskuulkani may yahdi illahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuuluhu ma ba'd ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda run ahaantii iskuulkan wuxuu furan yahay muddo afar sano ku dhawaad shan sano aadaan ugu mahadcelinaynaa in maalintii ugu horreysay nagala soo qayb qaataan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa khaasatan kameramanka saaki nagala soo qayb galay barnaamijkan iskuulka ka baxay waxaana leenahay mar walba nagu soo booqda xarunta nagala soo qayb gala kobcinta waxbarashada iyo horumarinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almazal Dharkeele ayaa ah iskuulaadka ugu horeeya xagga waxbarashada isla markaana ay wax ka dhigaan macalimiin iyo professoro wax ku bartay gudaha dalka iyo dibadiisa Ibrahim Shaah Xuseen Sheekeye Aerial TV Muqdisho Masina dharaar iyo habeen kala mudan sarafluhu yaa salaam Geydi Money Exchange saxar male saluug male soo noqon male sagsaag male yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Mareykanka iyo weliba Soomaaliland shilin sidaan ahayba mooye subaxaan hareer maro nafta weyn si seegnaa sagaal jeer isanifta calaashaan kuma calulsami cid kale sariflaha Geydi mooye ka sarifo Geydi Money Exchange ma dhamma second mobilka intaad waddo saadka habka sarifka telesom waa sidan markaad doolar kaash ka dhigayso raac xidig 377 xidig 3052 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo markaad kaash doolar ka dhigayso raac habkan xidig 277 xidig 3052 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo habka sarifka ii dahab markaad doolar kaash ka dhigayso xidig 1.9 xidig 6.76 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo markaad kaash doolar ka dhigayso xidig 119 xidig 6.4 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta ku xidh ka sarifo cadad walba sariflaha Geydi Money Exchange sarif qiimo sarreeya adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.